Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale janalka dadweynaha. Fadlan haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ii subscribe gareyso janalka, muuqaalkana like aad saarto, siina share garee, familkaaga iyo faniskaagana la wadaag insha Allah. Haddii aad hore ila joogtay, isku day inaad muuqaalkan like saarto, dhagihiina yaa maahiya insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday wiil kasoo jeeda dalka Thailand kuna noqday wadanka Malaysia xabsi muddo badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan qisada tan. Kusoo dhawaada, sida tan ayay ku bilaabanaysaa mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay ii subscribe gareeya muuqaalkan channelka, subscribe saara, like tan ugu dadaala, siina share galee si uu u gaaro dad fara badan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin si kasto aad ii maqashaan ama meel kastoo aad joogtaan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Nafis Yacquub. Waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Thailand. Si sharci darro ah ayuu ku soo galay dalka Malaysia oo uu u shaqo imaaday ama uu u shaqo tagay. Habeenada ka mid ah ayuu ka soo baxay hoygiisii oo ku dhoomaleysanayay isaga oo ka baqaya in la xiro. Nafis ayaa la kulmay nin booliis ah oo Malaysian ah, wuxuuna ka dalbaday aqoonsigii. Nafis ayaa la weydiinaya aqoonsigiisii, askariga ayaa weydiinayo. Wuxuuna u sheegay inuusan haysan wax aqoonsi ah. Waxayna noqotay in xabsiga loo taxaabo Nafis si halkaasi su'aalo loogu weydiiyo. Wuxuuna qirtay in uu yahay muwaadin reer Thailand ah oo uu soo galay si sharci darro ah una ku yimid wadanka Malaysia sharci darro. Waxaana loo sheegay in maalmo xabsiga lagu sii hayn doono kadibna loo taxaabi doono dalkiisii Thailand. Xabsiga aad buu u kululaa, waxna gogol ahna ma lahan. Nafis waxa uu ku qasbanaaday in uu shaarka iska siibo oo uu ku dul fadhiisto. Kadib Nafis waxa uu bilaabay in uu aqriyo Quraanka Kariimka ah ama aayado ka mid ah Quraanka Kariimka. Waliba waxa uu ku aqrinayay cod aad u macaan oo soo jiidasho leh. Ninkii booliiska ahaa ee albaabka xabsiga horjoogaha ka ahay ama ilaaliyaha ka ahay ayaa ka duubay muuqaal kadibna soo geliyay baraha bulshada ama internetka. Dad badan oo reer Malaysian ah ayaa ka falceliyay codka Nafis, waxayna dowladda ka dalbadeen in xabsiga laga sii daayo. Nafis Yacquub hadda waa imaam ka mid ah imaamyada ama uu ka adamaa masaajidyada ugu waaweyn dalka Malaysia. Marar badan ayuuna ku guuleystay abaalmarino dhowr ah. Sidoo kale waxa uu lacag ugu abaalmariyay ama ugu deeqay dhowr qaxootiyada wadamada u dhow Malaysia sida Boorama u dhow dalkaas. Waxa qaxootiyaha u dhow agaaraha wadanka ayuu wuxuu ugu deeqay kumanaan dollar. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahantay ninkan. Markaan isdhahno waxaan aan ka tusaale qaadan karnaa ama uu ku badbaaday codkiisa aadka ugu macaanaa ee uu ku aqrinayay aayadaha Ilaahimka. Markasto Ilaahay kuma dayacayo, qowlkiisa waa inaad ku taagnaadaa ama aad ku taagnaataa markasto. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe. Waxaana si naxariis leh idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iisii share gareysaan, channelkana subscribe saartaan insha Allah. tan iyo kulanti dambe waxaan idinka sii tagayaa. Wabilaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.